madaxweyne ku xigeenka maamulka khaatum oo ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsomay maamulkiisa muddadii uu xilka hayay shir ay isugu yimaadeen gudiga dhaqaalaha wadada Ceregaabo oo lagu qabtay magaalada Garoowe munaasabad lagu daafuriyay koob kubada cagta oo lagu magac daray koobka nabadda Koonfurta Galbeed Soomaaliya oo ka furmay magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyay wadankani Britain qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeena oo diyaar garoob ah qadar yar waxay isisa kadib السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال وعن أوانا أكسانا ميل بوا جوكتان كنا سودا وادا وركي رويال تي في وحيلي غاني ستو سيديغي ماني يستوديا هاينو كولين حي قلبات كما قال دطان لندن أنكو بلاوي شرا يسوغي يمادين قدiga دقالها يوداد عرقابوها يا لغو قبتي وزارة دهولها قدية قاديدك إما ملقبلاتك الصوماليات بطلان يكوتها لما قال دا قروي waxaana shirkaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi iyadoo dhanka kalena halkaas lagu soo bandhigay qarashaadka ku baxaya wadadaasi wariyaheena Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garoowe gudiga dhaqaale aruurinta dhismaha wadada Ceel Daahir Ceregaabo ayaa shir saxafadeed ay ku qabteen magaalada Garoowe waxa ay ku shaaciyeen dhaqaalaha ku baxaya dhismaha wadada Ceel Daahir Ceregaabo waddadan oo cabirkeedu gaarayo 220 kilometir ayaa wajiga koobaad waxa ku baxaya lacag dhan $2 million waxana lacagtan 77% bixinaya shacabka Puntland halka 30% hareen ay bixinayso dawladda Puntland iyadoona lacagtan laga qaadayo baabuurta ganacsatada iyo goobaha waxbarashada Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah gudiga dhismaha wadada Ceel Daahir Ceregaabo ayaa sharaxay qaabka lacagtaasi loo bixinayo koow gaadiidka waaweyn iyo kan yar yar een gawaarida waaweyn ee la yiraahdo andamaydle inna tare tareele iyo wixii la mid ah saddexdi biroodba waxa ay bixinayaan $4 iyadoo loo raacin doono qaarankaas inay ku bixiyaan xilliga canshuurta wadada ay bixinayaan labo sideed boole waaraad booyad iyo wixii la mid ah saddexdi bilood waxa laga qaadayaa oo ay ku qaaramayaan $20 lambar 3 gawaarida la kala yiraahdo Land Cruiser Dyna Hilux bus Mark 2 Noha iyo wixii la mid ah ayagana saddexdi bilood waxa ay bixinayaan $10 ay raacinayaan xilliga canshuuraha ay bixinayaan canshuurti laga qaadi jiray haddana soo jeedsadeena ganacsatada xoolaha la dhoofiyo ee ariga la dhoofinayo neefkiiba waxa laga qaadayaa qaaran dhan eber dibic 25 eber dibic 25 waa wax u dhigmataano waxa la yiraahdo dollar u dhigma ama ba 25 senti oo dollar ba laga qaadaya ee qaaran dhan ala neef waa neefka ariga ah loodi iyo geela la dhoofinayo neefkiiba waxa laga qaadaya $1 oo mareekan ah wax u dhigma oo lagu qaaramayo wadada Ceel Daahir waxa la yiraahdo Ceregaabo 3 badeecadaha kale ee ka dhoofaya dekedda ama la soo dejinayo waxa laga qaadayaa 300 kiiba ee canshuurta ee dawladdu ka qaado wax u dhigma 300 kiiba ayaa laga qaadayaa hadii Alla idmo oo u go'aya wadada iyada ee 4 waxaan iyadana wax laga qaadi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo oo qaaraanka laga goyn doonaa taleefannada iyo shirkadkooda ee taleefannada postpaidka ama taleefannada biilka lagu dalac bishiiba waxa ala taleefoon ama ala number ee laga qaadiya qaaran dhan $1 oo wadada lagu dhiso lambar 2 taleefanka prepaidka ah ama pay as you go waxa la yiraahdo oo aad adigu lacagta ku shubato hadba wixii aad ku hadlaysid isagana waxa laga qaadiya bishiiba eber dibic 25 oo ah 25 senti oo dollar ba laga qaadiya in qaybta xigta waa ardayda wax ka barata ee wadanka oo u kala qaybsan sidan soo socota ee jaamacadaha ardayda dhigata semesterkii waxa laga qaadiyaa $5 dugsiyada sare ardayda dhigata bishiiba waxa laga qaadiyaa $1 dugsiyada hoose iyo dhexe waxa laga qaadiyaa $0.5 bishiiba wasiirka maaliyadda Puntland Shiraxa Jifaarax ayaa sheegay in door muuqda ay ka qaadan doonaan
هرگلین توددان یه دسمه هدا و حانو کدیگه این استدامرین لغو سمیه نقالها شعب کلگا قاضیه دیار بانون اون نهای آنی و که الله مگه وزارت مالیه ده یا حکومت این تهدی کله این آنو مشروع آنو هرگلی نو هوشی آن خروج قبلا جرنا آنو فسیلیتیشن آم تسهیلات اصلا اینو گودیگه رونتی آن کوکل سان نهای خورنا و قبته هوشانی و حلمیده این آنو کلاش قیندانو امت داو حلقا قاتنا حلقا قاضی و دغاله حلقا سو حریانا سید الشیخ محمود الشیعی اینه مرتو لحساب تن دبنا الله سمیو و آن لعکت هاسو ایسنگ عن خلدن ایسنگلین. وزیرکا وزارت دهوله گود یه جدید کبنتلان عبدالرشید محمد حرسیا یا گو باقی شعب که این یاد کیان ما کسی کرلو قاضا بسمها کابیاش دقلها بنتلان. هرمر لگاری میو هداین انکوا یوحی لمیده اسکا قبلا وحنا امده هل کان گرفت وگسو جدینه گودهان سومالیه گارهان امده فیر بنتلان این انتا هرمره و الصعدة ودوين كم ديهين ودغالها كوب عيا كم ديهاي وقروما دي كم ديهين وهذا قارق عن تلقوها يكوان الله بلاباي وأي كم ديهين هدي لا يكون سمت وقول يا هاي دكدي وهو شيء ذا عن تلقوها وولي بهندسها نجقو حي دوان أنش على الله دكذا عصب إنا عنه نجح دقنه وحاسو خير أصو صعدة ولا تشتكي وتاجنا وحير ربنا إنا اللقارين ولا قشقين قولوا لهم مدة وحنو سو جيدنية إن وضد الله قبلنا إن شاء الله وين كبرنا عندنا وانا رميان ومدة يا يا جماعة عبد الرحمن أحمد رويال تي في جروين مدحوينا كحجان كمامل كقاطمو عيا كور بحية وحيابه أخب صامي مامل كيس مددي أو حلك هيي سوى دنگا كلانا عرب كوكوت كينا وحياو بدنا أخب صامين أو كم أنت هاي أمنيجا إيه مامل وداجا وريهنا خادر عوال إسماعيل هيا واربحين تانكا صدري بوه الله مدحويني كوحيقين كمامل كخاتمة عبدالله محمود علي هيبة عقلو لي او تيفيق عالميقا هي رويال كلها لي مقالادة ساحدير وحيليقان حرونكم يلقار اوه مامل كخاتمة ايا كهد لي وحيابها وقبصو مي مامل كيسا مدسا قال بلودوها وحيلكا هي إساق اوشيقاي ان اي وحكا قبتين دين عيادة مامل باهين تار دسمها عيدا مدى ايا ريماكالي مدد سجال كبلوضة وحبذا أو كصاب سن حاجة حرينته وحبذا بقى كقصومي تجانو قعنتي هذا كبحسنا ودل وقعنتي هذا سوق لي بكرة سيد المجال هذا دبتاج ضحكين أو مدد قعنتي هذا كم غني تجانو بذا وكرة أو عنصوصي سقينو أريمها محن كل هذا حرينته وحبذا بقى نوقف قصومي لسيدة عيدا خاطمو أوليه الله إدنوي كفوغن حيابها قبصونك كم ديهن لسيدة مامولك تقنوينك يتولوينك كميد بيتهاي وميرا بضان لغو فيدي محامفرا مامولك ولغا ديسي محامفرا داي نقوليه ديگانة ديگانة بضان وكترسن ديگانة دا خاطمة حرطا وحاق قبصومي هشيسين تبالها oo iyaguna aan door badan ka qaadanay hadaan lahayn maamulka qaatuna oo maxaan ku raadahay ila 3 4 maxaan ku raadahay beelob oo qaar kood hore u tagnaayeen qaarna intii maamulka jiray soo kordhay dhammaan kuwa aan ku guuleysanay way noqdeen oo aan wax ka qabanay waxaan tilmaamay karaa arrimaha xoreynta oo ilaa 7 goobood dagaal nagu dhex maray maamulka maxaan ku raadahay Soomaali diidka ah gobolada waqooyi ka soo jeeda oo toddoba goobo aan kaga gacan sareynay oo ciidamada qaatumay kaga gacan sareeyeen guulaha soo kordhay iyo xaqabadkii ka mid tahay dhisidda ama dhammaystirka xukuumadda oo waxay ka harsan yahay ansixinta dastuurka oo golaha baarlamaanku maxaan ku raadahay xeer hoosaadkooda ay ansixiyeen dastuurkii xukuumaddu ay ku shaqeyn lahayd ama maamulka qaatumo وسجن هذا لبضه قلبا أي آخر سكيسي يدير كرنتيسي كتران. إسقوا كهلا مبادئ أساسية جوه مامل كخاتمة أو شيء غي إن يتهي مدين يحورين أيو كهلا وحوق قبس ما يدن كمدين تا. قلت أريمها مدين تا الواحد بدن بعض سكجت ديني. لبا ميراد با أبو با ما أنت حكم كنا بسي أو مامل كنا بسي. أريد سوتشي تمسي ودكانا بقى تلاح كتشتي و
وباهنيد مدين مصلبة واحدين لقوم مدين تلقى بلابه حكلو يجينا شرتي دعوة دكان كنا دران شغل في شرتي ومقالة صاحدر مقالة دكان جيو برشة كنوري هوا ولاده هو في شرتي كنت تاوان قوليسني والله وانا عصيبي الأرنتا تلاه وإن دورة عن محاكا وغيال دقن كاه أما بيلاه كسو تشيدا كوها اللي نبال أرنتا يدين إيوكو قعانتا كوها يان ما دام حكومة دي نقوهريس أي مرر بلان فرقريسي أنا إني كوب قوليسني بلوحا نوسي بي أدو ديسين بلوح حاجة دقن كاه أرنتا سي ولي وي تاقل تاي وماعني لما يسترمين دقان نبضان ومحاكا هذا تشيدها محاكا قبل كاعين يدين عن واشبة بس كده يو أبو فربضن ومعك ولا ضاي لا هير سو قاري وانا بس كده يعني واشران وانا أقرأ قاضنا إنه وانا كتلة شراء أو شيء ده وانا مو بقدر قلي مدحوينها مملكة خاتمة علي خليفة جلايد وسافر مدقة تيكجمع عندي جانا ذا خاتمة أي مدحوين كحجان كهلا يسعد الكيسة يسقوا شيء إنه كم قيها هي شقين مهم وهم مملكة خاتمة مدحوين وسفر شقاي ودلده وبحي سفر كاسو محمد الله طلق يدي بدي سبع شقري يقول مدحوين كم قيها مهمتي أبدو دلده كسر نغري ومشوي هل كاي منا أولا أبو بلارن ودمانتو الأه يعني وحو أخطر أوه أما تفتان كقابتو مكوصة لي سنبا أيو مقالة ذا حمر كهي مدحوينوه كوي وولاها ديرنا كلي دميستو كودو كم قيهي واشقو قابتو مو بو هاي مدحوينو منتو مقنابا أديرنا ييد وهايا إن بضانو كمدانو كنتو وكمري دلي أديرنا وحان وفلي الناس دو قرح سبضانو هل كمسو قيمادو maamulka khaatumo oo sanadkii 2012 lagu aasaasay magaalada Taleex ayaa wajahay caqabado kala duwan muddadii uu jiray iyadoo dagaalo siyaasadeed iyo kuwa gacan ka hadalaha ay dhexmareen maamulada Puntland iyo Soomaaliland khabar Cawl Ismaaciil telefishinka caalamiga ah ee Royal waa hagaag daawadayaal wali waxa la socotaan wararkii Royal oo si toos ah igi maanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada London imikana waxa ku soo dhawaataan warar kale oo kamida wararkeena kulan ballaaran ay soo qaban qaabiyeen gudiga gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Burco oo dumeyne iyo Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hotel Golise magaalada Burco kulankani ayaa waxa gudiga gacanta ku haysa dhismaha wadada oo dumeyne halkaas ku soo bandhigayeen halka ay marayso dhismaha wadadaasi waxaana ugu baaqay guud ahaan bulshada reer Soomaaliland inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi oo ay sheegeen inay tahay mid muhiim u ah guud ahaan umada reer Soomaaliland gudoomiyaha gudiga gacanta ku haysa dhismaha wadada oo dumeyne Cawl Yusuf Dhiif oo horentii halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay marxaladii kala duwanaa ee soo martay dhismaha wadadani waxaana hadaladiisii kamid ahaa sida tan kulankeena caawa oo ku saabsan wadadii oo dhuminay iyo raayaha bisha sabreysay oo aan caawa halka bergeysay ma warbixino gudiga wadada gacanta ku haysa oo inoo warbixisa iyo waxaanu gudigaas warbixisay bisano waxaanu bilaabi doonaa inaynu isbaraarujino oo aynu isku baraarujino wadada wuxuu qof waliba wixii uu ku darsanayo wadadaasi inaynu ka wada qayb badno dhammaantiin ayaa loo baahan yahay runtii waxaynu halkan ka wada hadlaynaa wado aynu in badan sakadeeda maqlaynay oo Soomaaliland oo dhami reer waliba halkii uu deganaa oo runtii kaga dhiidhiyayay shidadka uu marayo iyo dalinyaradiisa inuu hagaajisto wadada ayaa runtii ay ahayd wado la bilaabo tii ugu horreysay dadka idaacadaha oo iga maraaqo oo ugu horreysay waxba kama jiraan wado la bilaabo oo dhagax la dhigo waxaa ugu horreysay wadadan aynu ka wada hadlayno waxaan dhagaxa dhignay 2007 ayaanu dhignay ilaa kaba dheerana aanu xaadlay taladaana waxaa iska ahaa oo lagu dhiiriyay hablo reer ladhaan oo reer shafiila oo ay ugu horreyso khaliije ismaaciil buur oo 10 kun oo dollar loo keenay wada cid wada hadalaysay iyo cid hamigeeda maxay ahayd tan inay wada samaysato hamigeeda ku tiray markaa hawo yaraatay ma jirin hiilihii aanu gelinay iyo hawladii aanu gelinay iyo waxa aanu qabanay aanu ku garaadnay Soomaaliland oo dhan ku garowday laakiin waxa anagu haddii aanu gudida oo dhuweynahay oo dhuweyne turcay oo dhuweyne isu jira 8 kilometer ku isu jira 8 kilometer
شن كيلومتر أو إلى كم دائرة يشن كيلومتر أو كم دائرة آخرين بود حقنا ليسمي برا ليسمي إن هل كامر كيلو بلابي أيام ما نقول دارو دوينا يتقال هل كسران طبعا شن كيلومتر يشن كيلومتر طوال كيلومتر سما طوال كان كيلومتر برا نوكا أنا حقا وقال أي بالعلة أيو قال سلفي قال الحاجة أول مين هو الفصل قال شو كيلومتر بس أي هي تسميه شو تاني كيلومتر غير رود مين الفصل قال مي سير ألمان كم يقول سديت كيلومتر بها أنا هو هوش أنا قامني هالكاسي أي كروب بيك أو أي مكوب برونو إلا إلا كاشنو أود إلا إلا سكر لكن إلا إلا كاشنو ومال كين يا هيتين يمر بين يمسح لنا يمسكين أبا هاي دقصه حتى ما صار وحقه بصر عند حلقة تلك المالي وكان عمد ويه أفضل من حولات صورة السمالي لي من ما يروحنا أنا صغير عيال بايبي عيال بايبي كلمة كتشوغا يبي من ما أمرني ما جفتو محلول قطع إن أمرني محبين الله قمرني من ذلك محبصين مولا إذا ديح على إسلامتك تهو مدر وأنا أقول لك أنا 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 وأنا أقول لك أنا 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 gudoomiyaha gobolka xayisimo abdirshiid maxamed ahmed xiir oo saxaafada kula hadlayay magaalada taleex ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaanka taleex oo dhawaan shaqaaqo ku dhaxmartay laba beelood oo walaalaha isla markaana ay waawanteed ay wadaan anoo abra saabka gobolka ee gobol si sabab wuxuu riyaan ku sugnaa xaaladadu adag oo xagga amniga dibaatooyin baa ka jiray iyo shaqooyin muddo badan soo taxnaa dowlad laba sano oo wax dhiman aan taaso wax badan la isku dayay in la xalilo oo xagga dhaqanka iyo xagga sharaacada islaamka intaba aan lagu galay markuu dhameeyseen xukun laga soo saaray xukunka laga soo saarayna aan wax tafiida oo marka la sameeyay aanu jirin kadibna dhibaatooyinkii dambe ee dhacay ee maalintii dhawayto ninkii dhaawacmay oo keentay in wixii hore ee hore u jiray oo aan laga salgaarin yacni dhammaystirkooda iyana dabada ku haysay ayna kicisay dadkii deegaanka deganaa halkaasoo rabshad weyna ka dhalatay labadii beelood oo wax ka dhexeeyeena ay iskaga hor yimaadeen keenteena dhimasho iyo dhaawac hor leh arrintaas waxay dagaalka ku dhintay shan nin oo ka soo jeeda afarna ay dhinac tahay nina u dhinacyahay gudoomiyaha wuxuu ka hadlay waqtigii ugu horreeyay ciidamo ka tirsan maamulka somaliland oo gaaray deegaankaasi sidii loogu soo dhaweeyey soo gaarna noo yimi waqtigii hoggaaminayo karaajaaman kala ismaaciil iyo hogaal kale waa kasoo keentay gobolka sool iyagoo nagu soo gaaray markaa iyadu xabadii joogsatay laakiin aanay jirin wax
marka een awooda oo dhaxtaala dadkii deedibto ay dhax martay een arintaas oo iyagu xojin noqday aanuna sameeynay xabad joojin garaadka iyo ragga la soo duqashayna ciidanka qaranka runtii ciidan wanaagsan oo aad u wanaagsan een oo tayo fiican tayo iyo tiraba intaba ku filan deegaanka dhibaatooyinka ka jiray een inuu dib ugu soo celiyo amni waxaan ku wareejinay ciidankaas uu la wareeyay amnigii gobolka gaar ahaan dee xarunta gobolka taleex oo dhibtu ay ka jirtay guddoomiyaha wuxuu uga digay cid walba uu farigelin ku samaysa howlaha nabadeed ee haatan wadaan inay tallaabo ka qaadi doonaan si aad iyo aad u wanaagsan runtii oo ciidanku aanu filaynba in deegaanka sidaa looga soo dhaweyn doono hase ahaatee niyad wanaagga iyo kalsoonidaas shacabka ay muujiyeen iyo ciidanka dadaalkiisii iyo qorshihiisii caddaa uu markii horeba ku socday waxay keentay iskaashi la iska kaashado maxamed shaqalle royal tv laascanood munaasabad lagu daahfurayay koob kubadda cagta isla markaasna loogu magac daray koobka nabadda ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ka furmay ayuub stadium ee ku yaala magaalada baydhabo wariyaheena abshar mandela ayaa ka qayb galay warbixintani ka soo diray baydhabo waxaa garoonka kubadda cagta stadium ayuub ee magaalada baydhabo ka furmay koob loogu magac daray koobka nabadda koonfur galbeed soomaaliya kaas oo ay ku tartamayaan 30 kooxood oo ka dhisan magaalada baydhabo waxaana munaasabadda furitaankan tartanka ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo ay ka mid yihiin kusimaha wasiirka isboortiga ahna wasiirka caafimaadka isaaq cali subag iyo wasiirka ammaanka dowlad goboleedka cabdifataax ibraahim geesey iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee degmada baydhabo labada kooxood ee tartankan koobka lagu furayay ayaa waxay kala ahaayeen kooxda halwadaag iyo kooxda isha munaasabadda furitaankan ciyaarahan ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha isboortiga gobolka baay cabduqaadir shariif xirow iyo wasiirka amniga iyo xogeyaha arrimaha bulshada iyo dhammaan bulshaweynta qeyb kami runtii isboortskun may waa ahaa dhallinyaradu ma ambaahanyiina intii oo la barbaariyo la wacyigeliyo waqti lun dhumiyo si oo maarale mowqifka unaqeda mowqif oo walbarasho iyo caafimaad leh oo bulshaduna iska fahmaasa unaqata mudanayaal wasiir maysiin la socodsiyayihiin baahada garoonka tan aysan arag hoytan runtii cayaarla qubada shireediya guulma ee maydan baahanyaha maylilikadeelo fadi naftirshee intii oo la taageerayso bulsho badan lama hela garoonka oo naftirshee hadda qeybo badan kudunsun derbiyaalshay geek haddii aan lacag kuweelo fadni meel ka suwehan oo galesaa dartiya lacag kuweelo waayni laakiin insha allah beriyey meel buunu ka sheegnooba derbigiin intii daboolno maylilna lacag kadhigna si oo kamle un helno soo walaay oo unahanayo zaa'ida ona un kabsan maamulka dhowr jeer aan sheegnay degmi iyo gobol may waa ahaa hadal leh haddii lahaayo wanalon qoban dhibshow may ku codsadeen maadaama mas-uuliyiintu oo koonfur galbeed isin atiin intii kaalintiin ninka qaadatan nii caawidan nii kabtan maamulka kusimaha wasiirka isboortiga ahna wasiirka caafimaadka xisaaq cali subag iyo wasiirka ammaanka cabdifataax ibraahim geesey ayaa munaasabaddaasi ka hadlay mahad isboortiga heer gobol iyo heer degmo runtii may fadeen intaan aan mahadnaga kooxda isboortiska gobolka iyo heer degmeed gobolba si oon suurigeliyeen hantii oo geedka baydhabo ku furmo kooxda koobka nabadda iyo isdhexgalka bulshada oo isbitaaladeen kooxda isboortiga gobolka baay iyo degmada iyo hay-adda interbis may runtii eed iyo adanka faraxsanaa dhallinyaradii oo maalayo aan derbi aan fadhi jirtay walqaldan iyo walkale ka mashquulu jireen geedka isboortiska mashquulka yihiin oo macnaha maybe waa waqtisho qaaliga ee kibiyaha ayaa isdhexgalka bulshada may kale macnaha mayba marna maatan mahadnaga faday gadoomiyaha isboortiska gobolka baay cabdiqaadir shariifado oo muddo badan eh oo lagu gacanta kahay ka mashquulsanaya maanan ku daalna iyo daroof ma jirta iyo nabadgelyo waxma jirta iyo baydhodha tii dagaalku dareer hamiin imaala aan ku dhiifana si isboortiga macnaha mayba oo gobolkun baay gaar ahaan degmada baydhabo aan ka dhimada fadna may kale macnaha ka dhiirigeliyey cabdiqaadir shariif weli intiisu ku caajisna aan is ernaa macnaha maybe waa dhaqaale doore iyo tabar doore jirtee walaamo meelo ku fadhe intiisu garnee booliis hatuwada sii lama jibaara insha allahu tacaala dowladda koonfur galbeed soomaaliyana maykiila garab suruntaa
tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono warka mid lamid ah aniga iyo khiyaartii kale ee warka igala qayb gashay isku duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh.